السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لعليك واحد السلامي مركل يموقعك على عصوب قرب لما ونحسن إذن لي أصحابي رال النقضة مشغول مشغول يرى سكتشر الحمد لله هدن وإذن في عنا سديتين كور مع فمات كينا وإذن في عنا السود وهذا وحنا وهذا هدو إله سبحانه وتعالى وقدره قصة وصيدة استغفارته أي سوتش إذن يسجبر سمن كأن كنول هاي نول نحانتو أقول يرجلين يسائل الله سمتو استغفارته iyo waliba duco kale oo yar oo ajiib ah ma sha Allah waxay tiri gabadhaasi murugo qof bil aadan soo marta oo dhaaha oo isoo marin maba jirta ay tiri waxaan dhigi karaa inta yaani dib iyo murug iyo waxyaabo yaani nolosha ilaada inta geesiyada kala duwan inta badan way isoo mareen balse maxaan uga baxay bay tiri oo aan uga baxay ducfigii iyo dacifnimadii adduunyada dhexdeeda ahayd ee ma aragtay haddii faqri tahay iyo haddii nolol ciriiri tahay iyo haddii ma aragtay waxyaabo fara badan ay tahaba waxaan ooga baxay bay tiri istighfaarta iyo xasbunallahu wa ni'mal wakiil oo aan badsaday aad iyo aad ayaan uga dhaxlay miro aad u qurux badan oo waxaan hadda ku noolahay nolol aad u ifaysa halka aan markii hore ku noolaa nolol aan wanaagsanayn riski fara badan leh ma aragtay ixtiraam iyo waxyaabo wanaagsan aan ku haysan reer iga burbura ha ahaato ilmo aan ku rafaada ha ahaato faqri iyo dhibaato fara badan oo isoo marta ha ahaato iyo weliba murugooyin fara badan oo nolosha geesiyada kala duwan intaba ha ahaato ayay tiri intaasoo dhan oo isoo marti oo murug ah waxaan uga gudbay inaan iraahdo xasbunallaahu wa ni'mal wakiil inaan iraahdo iyo inaan astaghfirullaah wa atuubu ilay inaan iraahdo oo aan badsado aad u badiyo ayaan ugu guuleystay bay tiri imise gabar ama imise hooyo ayaa ku jirta ayay tiri maanta nolosha soo maray oo kale waa wax aad u fara badan runahaantii waayo dadku adigu haddaad maanta nolol macquula ku jirto dadaa waxay ku jiraan nolola macquul ahayn nolol aa isleedatalo noloshaas qofkaas ma u qalmeya muxuu u galay laakiin adduunyadan aada u jeedaan imtixaankeeda waa too much qofba maalin ayuu ilaahay ka tallaabiya uu ka baxshaa meeshuu uga bixi lahayna ilaahay maalin ayuu u sahlaa anigu waxay tiri ma garanaynin in istikfaarta ay fadliga intaas la-eg leedahay aqoonna uma aanan lahayn oo ma aanan ogeyn haddii aan badsado ama aan akhristo inaan nuucaas ama nolosha nuucaas inaan geli doono run ahaantii waa arrin cajiib ah marka gabdho yahow murugada iyo stresska iyo ilmaha laysku furay ee laysku dayaco iyo waxyaabaha faraha badan ee nolosha adduunyadeeda geesaheeda kale ah ma aragtay haddii aad laasimato istikfaarta oo aad batato waa ka baxaysaa ayay tiri waxaadna helaysaa farxad aabayaalka inta badan waxay tiri waa kayri mas-uuliyiin waxay yaqaanaan gabdhaha intay ilmo ka dhalaan inay ku silciyaan waxay yaqaanaan inay dhahaan mar walba biil ayaad qaadataa gurigaaga ayaad ku suganta maxaa kaa maqan maxaa kaa maqan inay dhahaan way garanayaan ayay tiri oo wax caada u ah intaas oo nuucna ani waan ka soo maray bay tiri maanta kuma dhahaayo mid hebel iyo mid hebel iyo mid hebel kuma dhahay laakiin ilmo laysku rafaadiyo oo laysku furo iyo nolol cariiri ah iyo wixii tiri murug fara badan iyo in badan oon sariirteeda dusheeda ku ooyay waan soo maray balse maxaa ii bedelay maanta aan kula hadlayo wixii tiri cid bila aadana uma baahni ilaahay mooye cid kale ma baahni xilliyo waxaan soo mar aan iraahdo ilmahaya iga dhimane waxaa lii siiyo oo ilmaha nafta halaygu celiyo oo lay dhaho wixii dhalay 20 jirro waaye way aada ugu rafaadaysaa way aada ugu stresseysaa way aada nuucaan oo dhan murugaha u maraysaa aniguna waxay tiri waan u dhabar adeegay sifo ilmahayga aysan berri rafaadka aan ku jira mid ka daran aysan u marin maasha allah hooyo karti lahaan dhigi karaa hooyo karti laha ilmaheeda u sabarta u dadaasha u ooyida wax alla waxay qaban karto oo macasi ilaahay ahayn u qabato oo u gasha maantana maasha allah istikfaartay badsatay iyo xasbunallaah wa nicmal wakiil ilaahw adiga igu filan haddaad tiraa maxaa kaaga fudud ilaahw adiga igu filan ilaahw adiga igu filan ayaad maanta dhan leedahay af soomaali dan kaaga dhigo xasbunallaah wa nicmal wakiil xasbunallaah wa nicmal wakiil ilaahay baa igu filan ilaahay baa igu filan ma arrinka wanaagsan baa jira haye astakfirullaah wa atuubu ilay ilaahw adan kuu noqday ilaahw adan kuu noqday waxaan dembi iyo dhib lahaaba ilaahw iyo cafi idaan kuu noqday ma arrin ka wanaagsan iyo orah lagu dhawaaqo ka wanaagsan baa jirtaa hooyo walba oo ilmaheeda ku rafaadsan oo ilmaheeda ka xanuunsan yahay
oo ilmaheeda faqri dhibaato ka haysato oo ilmaheeda inta laga qaatay murug iyo dhib meel la jeefta. Hooyo walba oo jab yar ama jab xanuun daray iyadoo ilmaheeda dareemaysa, hooyo walba iyadoo xaaji haysata uu ku can adag yahay, hooyo walba oo iyadoo xaajigeeda haysata uu shaqalaan ka yahay, hooyo walba oo iyada iyo xaajigeeda ay lacag la'aan iyo jab xanuun isku haystaan ay ku heshiin la'yihiin, استغفر الله واتوب اليه، استغفر الله واتوب اليه، حسبنا الله ونعم الوكيل. حبت ست اير كلاهي ما شاء الله. وفرنا هذا قروح بدن رنا هانت ان انا انفعيسه ولا لهي ان شاء الله هاي ان كفايدي سنو ان بدن استغفار واني سو قد بيه ما يلا بدن وكدغيستين او علم فر بدن دد فما يسو قد بيه رنا هانتي انا وحا ولا يبنا ميل كسو اخريو ان ميل كسو دغيستو لكن دت حقون يو ما ركتي ما شاء الله معنيه ده غلنايا او فر بدن با سغاشن كنو سو قد بيه استغفارته معناها اي وناغ اي ليدهي حدا كفايدي سو وين سو دب ماهن حدات كفايدي سو وين سو دب ماهن adigoo astaghfir allah wa atub ilay dhihi kara, adigoo xasbuna allah wa nicmal wakiil dhihi kara, adigoo laa xawla walaa quwwata illaa billah dhihi kara, adigoo dhihi kara allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa sallayta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim innaka xamiidan majiid, allahuma baarik calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim innaka xamiidan majiid. Adigoo dhihi kara waay adu oynaysaa, waay aa murugo ugu jirtaa, barkinta dusha way adugu oynaysaa markaad aragto inaad siixan kari weysay ee barkintaada ilintaada qoyneyso, musqusha gal soo weysayso, laba ragcaduko ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha u taago. Ilaahayow, murugo walba iyo dhib walba oon dareemayo qofka iga qaadi kara waa adiga oo keliya, dheh gacmaha u hoorsa ya rabbi, dheh ilaahay baa kaa qaadaaya, murug walba ilaah kaa qaadaaya. Ilaah, waxaan ka rajaynaynaa dhammaan gabdhaha ilaahay inuu maaragtay farxad iyo shashi barwaaqo ku nooleeyo. qof walba hadduu qofka kale wanaaga asaga uu ku nool ula jeclaado oo qalbiyadanada ay saafi isku noqdaan ee cuqdad iyo xaqdi iyo maaragtay ree hebel iyo ree qura ree qansac ay ku jiri lahayn, ilaahay murugada iyo rafaadka inta badan uu naga qaadi lahaa, uu naga qaadi lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan ka weydiisanaynaa murugo walba oo qabyaaladu u weyn tahay oo faqriga ku xigo, owlaad la-aanta ku xigto, oo macaasida iyo dhibaatooyinka lagu jira ay ku xigaan, inuu ilaahay naga qaado, inuu ilaahay naga xaliyo, inuu ilaah subxaanahu watacaala noogu naxariisto naxariistiisa mid ugu wanaagsan, inuu ilaahay naxariistiisa nagu waasaasho, inuu ilaahay faqriga naga saaro oo uu noogu deeqo irsaaqadiisa, qasnadiisa ilaahay uu noo furo. Ilaahay agtiisa ayaa wax walba yaalaan, laakiin waanan imtixaanayaa, imtixaan yar ayaa mari, markaasa adiga dhan waxaa noqonaysaa qof quus taagan. Inaa quusta looma baahna, quus looma baahna, weligaa allaha quusanin. markaad aragto in aada ku jirto arrin aada u adag, waxaad ogaataa in ay kuu soo dhowdahay farajka, inuu kuu soo dhowyahay farxadda, inay kuu soo dhowdahay guusha. Taas ogaaw xil walbana waxaad tiraa astaghfirullah, astaghfirullah alcadiim waatuub ilay, astaghfirullah alcadiim waatuub ilay, xasbunallah wanicmal wakiil, astaghfirullah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ku dadaal, qiila waqaala ha dhihin, ku tirakateen ha u taagnaanin. Saaka maxaa dhacay iyo idaacaddu maxay sheegtay iyo hagi rii hebel marayaan intaa dhihi lahayd, ilaahay ku untay un gacan taago. Mar walba oo aada akhrido ood weysada dhowrato, maasha allah, gabadhaan wixii tiri weysada ilaashan jiray, weysada ayaan dhowran jiray. Xilli walbana waxaan dhihi jiraa astaghfirullah waatuub ilay, astaghfirullah waatuub ilay, astaghfirullah waatuub ilay, حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. أنيغو قلبي كوكابانايا ظروفها أدق إي حالة أن كوتشيرو أيان ديتر، حسبنا الله ونعم الوكيل. إله ربي ورحمن أضاء يوفلن، إله يو أرنتان شد إي غفر، إله أرنتان إي سوكار، إله دمبيك أنا إي داف ربي يو، وحالغي يابا إن دمبيك وحول بإي حنبينيين، إله يعافي أيان ديتر إي بيتر، هذوي إلهي فرحت. bashbash iyo barwaaqo ayuu igu bedelay. nimankii ilmaha igu sircinayay oo ilmaha hanti igu furay, igu dayacayay shalay, ee mid walba ilaahay iska soo wareeji ayaa maaragtay mid walba xaggiisa ilaahay ii soo diro, ii soo qasbay inuu mid walba dhaho waxaan kugu xaal marinayaa waxalla waxaad rabto. intaa ilmaha kugu dayacay oo ilmaha ay biilaan ahaayeen oo aad la rafaadaysay inaan maaragtay jamlo jamlo kugu siiyo waxalla xaq ay waagaas u lahaayeen, haddana biilkooda aan meel saarto, raalli aad noqoto,
waxa la waxaad u baahantay aad i weydiisato aniga waxaa tahay ilmihiiga hooyadooda calafka hadoona kala geeyey ayaa mid ka mid aan ba isku noqono heshiinay nolol aada u qurux badanna aan galay gabdhaha marka dadka maaragtay ku dhex jira oo eragoodii kala tageen oo ilmahooda maaragta lagu dayacay ama ilmahooda laga qaatay murugadii xanuunka dareemaya waxaan leeyahay bay tiri haka murugin waxaas ilaah baa kuu xalinaaye istikfaarta badi xawqaladana badi astakfir allaha waatuub ilayhi badi oo inaad ilaahay u noqoto mar walba ku dadaal xasbuna allaha wanicma alwakiil ku dadaal saliga nebigana akhriso aniga waxay tiri markaan labada akhrisanaya kadib ayaan fahmay micnaha iyo wanaagga iyo weyninka uu leeyay saliga nebiga iyo xawqaladaba ay leeyihiin marka maasha allah walaalayga aan jeclahay murugo fara badan ayaa dad fara badan haysato markaad dhegaysato qisooyinka qaar waxaa leedahay subxaana allah dadkaana dunida waa ku nool yihiin wallaahi dad waxaa jira aan waxba maqalba yacni aanba qiso maqlin wax lagu faa'iiday iyo wax lagu gulsbinna aan ogeyn oo haddii maanta maqlaan qofaasaan ku faa'iiday wallaahi qof noocaasa maa jiro oo wax isku faa'iiday alla an maxaa iheesto dhahaaya marka waxaa idinle meel boo joogtaan galabnimo wanaagsan like tishirt commentiga waa xaggiina fikradaha quruxda badanna waa xaggiina raalli ahaada shalay iyo daraad waa mashquulay runaanta saaka xataa video aad qurux badan aan diyaarshay laakiin videoga ciladaha iga imaatay si awgadan uga baxshay maaragtay marka wala waan kusoo bedelay qiso aada u cajiib ah oo ku dhacday gabar soomaaliyeed saasaad dhegeysateen baartunkeeda baartuun kusoo xigtaa marka maasha allah hala laygaraya halaga faa'iidaysto kan markaan soo dhigay insha allah ayaan kusoo xijin doonaa qisada saaka baartuugeeda laakiin maba aadnaan daawane maxaa lagu soo xijiyaaba waa inaad hore u wadaan oo qisooyinka noocaasta dhegeysataan aada guryihiina ugu maaragtay ugaga faa'iidaysaan hooyo walba banaanka taagan oo isla ninkan waa ku dhibay waa ku xakaarshay hore uga soco islana qisada kuweena qaataa la rabaa gabadhaas waxaa ku dhacay labadeedii waalidoo kala tega daraadooda dhibaatada uga soo gaartay guur la-aan xanuun jiro maarata rafaad ilmeedii yaraa imika dhashay laga qaatay ninkeedii isbitaal uga tegsta dhexda ku furay rafaadka noocaas ay waalidkeed u geysteen markaad qisoyada baartuun ilaa baartuu daawataan guryo badana wax ka bedeleysaaye likta inta loogu dadaalo oo comment qurux badan laga soo baxso oo sheerta loogu dadaalo ha lagu dhaqmo walaaliga aan jeclahay halaga faa'iidaysto qisooyinkan adkaartan halaga faa'iidaysto murug iyo dhibaata waa dhammaanaysa marka waxaad ilahay meelba joogtaan galabnimo wanaagsan likt iyo sheert iyo commentiga waa xaggiina bye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu